ee ka jacayl dulucdeeduna ay tahay gabadhiga hooyadeed. Qisadani waxay ku dhacday gabadhiga hooyadeed Sumayo waxay jirtay 14 sano, waxay jacayl dhaba u qaaday wiil ay iska barteen aaladda Facebook-ga. Xiriirkooduna wuxuu gaaray guur, halka hooyadeedna guruub ay ku baratay. Wiilkuna wuxuu ahaa mid soo dhoweeyey labada jacayl, laakiin ma uusan karanayn inay yihiin gabadhii hooyadeed. Haddaba jabkii ugu weynaa ee soo gaaray gabadhii yareed ayaa ahaa sida hooyo waxaa u saaran sawirka jacaylkayga, xaalku ma fiicna. Inantii hooyadeed ayay weydiisay, hooyo sawirka kuu saaran yaa waaye? Hooyadii waxay ugu jawaabtay, waa adeer hooyo. Talo fara way ka baxday gabadhii yareed, inataag ayaa ka soo haray. Mar kale ayay ku celisay, hooyo wiilka maxaa idinka dhexeeya, iyadoo hadalka gabgafaysa. Hooyadii waxay ugu jawaabtay, hooyo wiilkan waa wiilka aan iskuulsaranno, waana midka adeer kuu noqonaya. Gabadhii yareed iyadoo laga dareemin ayay qolka soo gashay, waxay oohin bilowday. Inantii baa ka dhammaatay, alla xumaa hooyo jacayl kula qaybsatay. Gabadhii cirka iyo dhulka ayaa ku yaraaday, oo waxay samayso ayay garan weyday. Wiilkuna aad ayay u jecleed, hooyadeedna way jecleed, midna kamidta la sugi karto. Haddaba maxaa kula talin lahayd gabadhaas yar? Jacaylkaydii ka maqan yahay. Qoraasare Cabdiyare Maxamed Saciid. Waa kan muuqaalka dhammaystiran. Ka daawo janaalka Xasan Abshug Official. Waana ku maadsantaa daawashadaada haddii aad ku cusubtay janaalka. Madlan subscribe saar oo muuqaalka noo sheer garay.